انتي دلال اصلا مهسين الهي اجرها انكسيو تورك على الله دورو الهي موفقي من نما الله نسيو وليسكي اللي باتذن سارنا الله نقدر القادو نينك اللي باتذن يوم متقى ان نصشات مقالة نبذيلة كقادن الهي سوق عنجليو وركا وحنو مليني واجبك اللي هذا واقو ذتين وكو ما سنتي ان شاء الله انا قال انت كما قنينا كله محاوي الدنيا ذا الكيسيت انا قال وحان لهي امت متقى ان oo sharciga iska aaminsanaan nahay ummad ahaan iyo tol ahaanba maxaa yeelay qofka bani'aadamka ah hadduu xawayaan noqdo wax walba wax ka seeran ma laha waad aragteen ummad walaalahayn anaga deriskana la ah dhibaatada ay qabaan waad aragteen in muddo ah waxay isku sameynayeen iyo waxay yahaan annaga alxamdulilah ilaah baa mahadle bani'aadam baa leeyahay wax waa dhadhacaan laakiin dhibka hadda maanta oo kale na qabsaday horaanna waa noo soo maray marka inaan sabarno mataqaana dulqaad aan sameyno marar badan waa isku daynay laakiin arrimihii haddaad fiirisid wax gacan ka soo bixi haya waay waxa wey awel dhibkan waa yaraan jiray maxaa keena waay dhibka hadda maanta wax keena waxaa weeye ilaahay nimba dagaan buu siiyey maanta hadaad suufka hadaad tagtay maanta waxaa la socdaa gedigaas haddaad tagtid waxaa lagu dhihi ninbaa magaalada soo galay ha lasoo qabto adoo meel fadhido qof qaraabashaha lacabaa lagu leeyahay sharciga magaaladaad kusoo gashay iyo aqoonsigaada keena lagu dhihi waa meel dad leeyahay oo dhul dad leeyahay la aqoonsan yahay la yaqaano oo dowladda laheedna ka warqabta way bal waxaa haddaad tagtid waa sidii oo kale markaad gelaysid baad oo dhan ayaa fiirinaysaa tegaysaa macnaha sharci darraba ha jirto dowlad la-aanba ha jirto laakiin inta meesha joogta cidda meesha joogta iyadaa askaleh maamulkeeda iyadaa leh annaga ayaan horo sidaan sheegaba waxaa weye islaamnimada naga badatay alxamdulilah ilaah baa mahadle waa ku ilaahay baan ku mahadinaa maxaa yeele naxariistan waa naga badatay islaamnimadana waa naga badatay ummad walaalahayna markuu dhibku ku dhacay runtii annaga waa soo dhaweynay waana qadarinay hadalkaa isagae dadka qaar waa dhibsadaan laakiin runtaan ka sheegay anig maxaan u leeyay maxay tahaa ani yaraanteydii anuu afar jira ramoliyekana meeshan aan keenay dowladda kenyana masruufa jirta meeshan dowladaan arki jirnay nidaama jiray kijijan ku jirnay dhib badan baan soo marnay dhulkan aad arkaysid annaga markii nfd dagaalka u dhacay oo soomaalida kala carartay reer gaaras iyo rewajeer ay muqdisho isku shubeen ummadda keliya oo dhulkan ku hartay kenya uma taqaana dowladda kenya iyo dowladda ingiriiska daacadu ahaa reer garay ahayn ciddan gara oo dhulkan deganay ahayn annaga dadkiina dhale waalidiintayni dhulku waa noo qabteen dowladda kenyana waa u qabteen dhulkan waana noogu imaaday ha ahaato waxaa la socotiin xurnimo markii la qaatay kenya markay xurnimo qaadatay baarlamaan kenya mandera county dadkii galeen reer garay ahayn weli qoys oo ilmo isku abbay ahayn ani waxaan soo gaaray iyadoo laba mb ay garan yahaan county council chairman uu garan yahay mataqaanaa muxuu ahaa ilaahu ben chairman muxuu ahaa kaanuur oo berigaas xoog lahaan u gara ahaa kulli haddana faamilku ay ahayn marka markaan leeyahay dhulka annagaa leh runtii ilaah baa na siiyey dhulka waana loogu imaaday ummaddii noogu imaatay walaalaha nagi iyo mataqaanaa jiiraanka nagi markuu dhib ku dhacay waa soo dhaweyna aan soo dhaweyno dhulka annaga keliya ma deganin waa run qabaailo badanaa nala degan korantiraba nala degan murulaa nala degan reer dawadaa nala degan dhulkan waxaan kusoo marna waa naqaana laakiin intaasoo idil kulli markay joogeen reerka keliya oo lagala xisaabtamaya dowladda kenya iyo dowladda ingiriiska reer kale ay ahaayeen ummaddan ay ahayd marka dhulkii sidaa ahaa maanta waxaan ku noqonay dad tuugahoo dhudhuumanay waxa dhici kara maaha midda iyada sida gaarisa loo leeyahay sidii gaarisa loo leeyahay iyo mandheera loo leeyahay sidii wajeer loo leeyahay iyo mandheera loo leeyahay marka waxaan rabaa inaan idiin sheego annaga dulmi iyo gacanqaad iyo fulaynimo kuma dhibanayno annagoo arkayno qeerkaa inaan iska reebaynaa runtii aan idiin sheega aniga gacanqaad ma samaynayno waxaan wakiil usoo marnay khalash u bixinna waxaa weeye in mataqaana sharcigaan u hogaansanaan rabaa midda kale yaanu sheegay dowladda kenya yaanu sheegay dowladda kenya dhulkan annaga dowladda ingiriiska yaa naga qaaday referendum baa la samey referendum marka la sameeyey 80% re nfd waxay dhaheen anaga soomaaliyaan rabnaa dadka keliya diisa mandheera ay ahaayeen referendumka isaga ahaa dowladda ingiriisa xoog ku marisay waxaana lagu daray kenyada kaleana lagu daray annagaana yeelnay remandheerana sabab ah odayaashaa sabab ah allahuna cadiisatay dadka ayaga waa dhamaadeen maanta ma noolo hadday sidaa tahaa annaga dowladda kenya nabadgelyadaan iyadaa qaaday ammaankaan iyadaa qaaday sharci waan u hogaansannay hoosteedana lagu dhameynhaya waxaan aqbali karna ma aha dowladda kenya u sheegahaya si fiican ay maqasho waxaan aqbali karna ma aha waxaan ogolaan karnana ma aha intaan ka badan uma dulqaadan karna anaga maxaa yeelay qofka bani aadanka ah wuxuu sharci hal sharci unbaan qaba ani hadda maanta u dhashay ilaa maanta fulaynimo waxaan ka qaba kibaandada markaa musuqul galay waa qaatay ani
maxaa qof meel kale joogo wadan kale ku nool inuu inta kugu shaqeysto intana kugu noolaado markuu waxa lahayn meel kale uu carar u qaba waxa dhici kara maamidaayada anaga meel aan u dhaqaaqin ma naqaano meel aan u socono ma naqaano yaanyur ahaan meeshaan aan ku wadeegan hayna guri aanaan looga imaadan lagu dhammayn haya hadda ma aha mar ma aha laba ma aha saddex ma aha nimanka qaraabada aan anoo madaxooda sheegayna rerabad aan dhaheen waxaan idin leeyahay tolow arrintan dhacday waxaan aqbali karna maaha mana u qaadan karno gacan qaadna ma samaynayno laakiin sharciga wadanka wixii ka jiro yaan u hoggaansamaynaa sidaan idiin sheegayba annaga arrinta meeshu bay taagan tahay dhiigna ma rabno waxaan u baahannahay ma jirto sharciga dowladda kenya iyo dadka dhinacaas jiraan wixii aan ku heshinay ballantii meeshii ha la fuliyo ballantaa ha la fuliyo ninka asagana loo keeno sharciga ha la mariyo ama dowladda kenya ha loo keeno ama iyaga sharcigooda ha mariyaan si islaamnimo ha u mariyaan waxaan ka qabna malaa meeshasan taaganna annaga dhiigsan uma baahnin talo waxaan idinku yeeray finda ma aha wixii jiro warbixin inaan iin sheego maraba wadanka dowladda joogtay dowladda kenya nagama warqabto hanaga warqabto khaasatan madaxweynaha william ruton u sheegay ha naga warqabo badbaadadayna annaga wadankan dowladda kenya xukunkeedan hoos joognaa hala badbaadiso hala badbaadiso waxaan u tacsiyeynayaa haashin cukaash maxamed cabdinuur madyare oo magaaladan taariikh kow uu ku geeriyooday oo gacan xaq daran ku dhacday kulligeenu naga dhintay ilaahay u naxariisto qabrigiisa allah u wasaciyo marka gadaashiisna ilaahay nama fidmay waxaan la hadlayna dadka mandhera idil dhibkan uu dhacay waxaan rabnaa inaan badbaadinno wixii ummadi kale shacabka kale oo soo haray inay badbaad helaan ay ogaadaan iyakii dowladdooda inay isku xirnaadaan waddankooda dadka edabdu daran oo labada dhinac u socda oo dhibkan oo kale gaarsiina inay iska ilaaliyaan ninkii gacan qaado gacana loo qaaday alyadu bilyad anaka waxaan u abiil garaynayaa ama waxaan u sheegayaa dadkii qoladii dhibaatadan gaarsiisay soomaalidaas garanaysaa qoladii dhibkan keentay mandhera oo beec mushtar mandhera ka ah bagaashka muqdisho ay kasoo qaadaan oo mandhera ku gadanayn oo ilmahooda iskuul oogu jiraan xaafadaha nala degan biyii mandhera cabbaayeen isbitaalkii dowladda kenya ay ilmahooda ku daaweysanahayn shaqaale dowlad laga qoray si xun sharci ku qaateena si kasta kulli waa garanaynaa ninkaas gacanta kharash ku bixiya una dhiig idinkama rabno sagaan idinkama rabno waxaan rabnaa dilaaygaas oo dhibkan gaarsii in dowladda soomaaliya amaad u dhiibteen suuqaas aad istaajisiin sidaas una maslaxada inay kuwala socday wax sabaal la xare waxaan maqlay hadda dhiig wuxuu joogaa boqol kun uu ka tagay 4.5 ayuu maraya maqal hadda haddii maanta laga dhigi labaatan milyan ma istaagahay maxaa yeele waxaa keenay sabeen iyo dhiiga la qaadanaya la sheegaya oo beenta marka aniga iyaga codsi waxaan u sheegayahay dadkaas nabadgelyo hadday mandhera ka rabaan nabadgelyo hadday beecmushtar inay suubiyaan rabaan anaga qabiil hebel ma lihin sisi turataka amani ila kitu tunaomba ni amani hashim amekufa na serikali mbili ya Somalia na ya Kenya wameahidi ya kwamba wataleta hiyo mtu ambaye ameua hiyo familia ya Hashim. Wakilete hatuna maneno, kesi inaendelea. Tuko na mtu mmoja hapa katika sel inaenda Garissa, tunangoja. Lakini wale wanajiita sasa hawa ni Wakenya na wazee wa Mandhera, mimi najua wazee wa Mandhera iko kabila hilo ile Angereza amewacha, tunajua wale watu tunaishi ni hayo. Kama unajifikiri wewe ni mtu ya Mandhera na wewe si mtu ya Mandhera, wewe iko na kofia mbili ama iko na kofia tatu, hiyo maneno imeisha. Katika miezi mbili tatu, nafikiri kifo sio ya Hashim peke yake, tulikuwa na kifo karibu saba katika kaunti hii. Kwa hivyo katika hii familia peke yake katika kifo saba. Hata baada ya Hashim kuna kijana amekufa Malkamari, amekufa na umeliwa na binadamu na mkono ya binadamu. Kwa hivyo sisi kama wananchi, kama community hii, tumevumilia kukaa kuongojea update ya serikali, tunguzi vile inafikia, vile inaendelea. Bado tunaamini serikali, tunangojea kuchunguzi
tumewacha ile maneno tabia ya mkono mkono tumewacha. Tumesema wananchi wapoe, wakae, waongoje haki. Haki kutoka serikali. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Mandera ama community hii tunapenda amani. Sababu watu saba miezi mbili tatu uliua hivyo na tunakaa tu tunavumilia, unaonyesha kwamba kimsingi tunataka amani. Bado tunataka amani. Naomba wananchi wetu watulie. Kwa sababu tunataka amani, sababu nchi yetu ile mwaba unatupa unaongea kwa unaongea kwa sisi. Nyumba ile chomeka ni sisi, ile barabara choma ni sisi yetu. Yoyote naumia ukiwa na rapsha ni yetu naumia. Mali na porwa ni yetu. Kwa hivyo wananchi wetu wa Mandera ama community hii, tunaomba nyinyi tafadhali sana, tuwe mtulivu kama ilikuwa tunakuwa mtulivu. Tuongoje uchunguzi nafanywa na wana security kama DCI ambao wanashughulika na kazi. Tunangojea tayari wamechukua hatua huko Malkamari, tayari kuna mtu ameshikwa kwa ndani. Nafikiri wana lawyer unaweza pitia hiyo kesi nayo uchukue kama information, uangalie kuna mtu ameshtakiwa na chief ako ndani sasa. Uchunguzi unaendelea, ulikuwa wanne bado uchunguzi unaendelea. Nafikiri uchunguzi akiwa kamiliki kwa kamili, nafikiri itabela kotini na atakuja Garissa. Kwa hivyo hiyo naye tunataka nyinyi mwakilie sisi kama community hii, katika sababu wale waliwao yote ni community hii na ni ndugu mmoja kama ndugu yetu Kash.